halkan ayay ka bilaabatay tijaabadeeda ugu horeysa ee ah falista beeraha. Ogowna ma ahan cagaf-cagafta rasmiga ah ee aad ku taqaano falista beeraha. Jankafay waa matoorka biyaha jiida ee la saaro wabiyada, balse cagaf-cagaftan ka kooban biro laysugu soo ururiyey ayuu xilligan saaran yahay. Waa markii ugu horreysay ee lagu arko eeriyada Hirshabelle, caasimaddiisa Jowhar, cagaf-cagafta gacan ku samayska ah haddana awood u leh falista beeraha. Waxaan galnay safar kooban oo aan ku soo tijaabin doonno cagaf-cagaftan beer 3 kiiloomitir u jirta Jowhar oo ku taalla duleedka Jowhar Eylo ayaana gaarnay. Durbadiiba waxay bilaabtay falista beer ka mid ah kuwa aan tijaabada u geynay: makaanik, maskax iyo muruqmaal. Xasan Cali Cadow ayaan weydiinay su'aalo ku qotoma farsamaynta cagaf-cagaftan. Cid markaas hadda oo igu taakulaysan hadda Ilaahay ka ahaan ma jirto. Anigaa niyeysi, waxaanu niyeysi maadaama oo beeraleyda Jowhar aan ka mid ahay oo dadka Sawaalkeena aan ka mid ahay, farsamayaqaan aan ahay, in makiinay waxaas awoodeedan aan lahayn, in anay maadaama farsamayaqaan aan ahay, in aniga aan samaysto mid oo beerahaydii waxaas markaas oo tacabka ii fududayso. Abuur aan noqoto, kawaab aan noqoto, falitaanka aan noqoto, qaadid aan noqoto, finjil aan noqoto, waxaas dhan bayna ii fududaadaan maadaama oo macnaha tabariir ay jirto. Muddo 4 sano wax yar ma aha. Sidee 4 sano uga niyajabi weyso oo maalinba maalinta ka dambeyso ay kugu dhalinayso baasha inaad ka shaqaysayso? 4 sano waxaan ugu niyajabi waay hami oos Ilaah, hami horta Ilaah uu ka siiyo, hami oos Ilaah ay sii waay. Midaada kalena muddo badan aan birtaan kusoo dhex jiray. Ninkan hadaa muddo aad birta aad ku dhex jirin ma sabri kara. Anay nin oo isyaana oo muddo kusoo dhex jiraan sabarka saasaa macnaha aan maalin walba inanka xanaagin oo meeshii ay joogto maalin walba maalin kasii dambeys aan qabtad anoo duruuf ihayso duruuf awgeedaa macnaha igu qasabtay inaan ka xanaagino oo sidii danahayda oo aga daba tagi lahay iyo mustaqbalkayga mustaqbalka kalenta walaalahay yaa oon isla nool lahay oo Soomaaliyeed sidii markaas macnaha iyagana ay ku hanqabtirmi lahayen aniguna ku hanqabtirmi lahay dadaalkeeda aan rafaadkaas iyo waxaas wax walba aan u gaaraa. Cali Cadow waa walaalka maskaxmaalka makiinadan macmalka ah ee loo diyaariyey falidda, kabaabaynta iyo abuurka. Ayaan weydiinay arrimo ku saabsan cagaf-cagaftan uu wadaha ka yahay. Matoorka ina socon karo waxaan ku aaminay kalsooni, wax walba kalsooni aa jira qofka haddii isku kalsoon yahay oo muddo badanna macnaha bir aa isku dhex jiray. Muddo khibradeeda ani waxa ilaa iyo 4 sano camal aan khibrad aan u leeyahay birtaan aan ku dhex jiraa, anoo dugsi leeyahay aan ugu baxay dugsigan darteed ugu baxay. Marka sidaas darteed waxaan ogaaday matoorkan oo alxanka hadii oo kambi aan u yeelo, faransiyaal aan u yeelo oo birir kaleenta aan isku rarakabto, ina waxaan wax ka soo saari kara, wax soconaya oo beer fali kara ina ka soo saari karo, anagana baahideed iyo baahida walaalahay oo dabooli kara walaalahay Soomaaliya. Waxaan soo socona qiyaastii 3 kiiloomitir, waxaan 1 liitar ka badnayn oo shidaalna ku shubtay, laakiin wixii ugu badnaa waan arkay biyaha waay. Ma waxaad ugu talagashay xoogga gaarigan inuu biyo ku socdo? Waxaan ugu talagalay xoogga gaariga horta biyaha birta sideedaba bir oo biyo ku nool aa jirta oo shidaal aan wax ka dhibeyn. Shidaal haggiis hadday u danto waxu maaha, laakiin biyaha haggiis hadday u danto matoorkaa jabaa. Taas iyadana khibrad kalento ah. Marka biyaha inaan cunsiyo waxaa igu talagalay macnaha ee aqoon oo macnaha macalinkeygana aan ka helay, Allaah uu raxmeeyo, ayaa u naxariistay macalinkeyga Cali Riyaash ayuu ahay aan ka helay bir hadii macnaha biyo ku shaqaynayso abbaa waxaa siri gamiishaha iyo waxaa dhammaanaha siri iyo faashida dhammaanaysaa siri. Haddii matoorka biyo isku nool yahay oo biyo sii waysid, haddii laakiin biyaha aad ka dhaji siisid oo mar walba biyo siisidna oo aad iska kontaroshid matoorkaas siri wax badanaas macnaha kuu baxaa macnaha. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
إن أنا جوسو بيرتو وحلا عجا كاجا ما بحيسو كليه وحدو بعهن تاعي إن أتفلو صار تبوجنا فيسبوك أما أتسبسكرايب ده هذا جنا الكين يوتيوب أديكو برت الماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات قربهين تينا أهل ورر يبرنامجيو أديكا كاهد ليه.